anigoo ugu horeysiinaya wasiirka iyo wasaaradda warfaafinta iyo abwaaniin fanaaniin dhaqanka ee faraha badan ee kala duwan ee joogta dumar iyo rag axmed aan la yara kaftame maanta baan maadaama golo dhaqan la joogo maanta baan ogolaan lahaa inuu maaragtay diinaar iga horeeyo marka taas xabadaas maanta ku saagtay mid guudna way jirtaayo dumarka iyo raggu ilaah baa wada abuuray tartan ma jiro in ummadda la tartansiiyana runta waxaan anigu ahay dadka ka soo horjeeda rag iyo dumar loo tartansiiyo wadaad iyo waranle loo tartansiiyo waayo ummaddu waxay gabadha la tartansiiyo bari galbeed loo tartansiiyo waayo ummaddu runta guud ahaanba waxay wax ku tahay isahaanshaha iswada kelmadda aan ku doonaya maanta intaankeena ka yaraada waxa uu wasiirka anigoo si gooniyo wareegaya fogatiye wadada dhaqankeeda ku dhacay waxa ugu weyn qofku ka codkeeda uu ku soo gaarayaa qofka albaabka ku iman kara albaabka kugu soo garaaci kara waa ka socon kara waa ka waxaysta waa ka buxoo kale anigu waxaan kugu baraarujinayaa in aad dad kala qaybisid ina aqwaanadeena ilaahay waxaan ku hayay kabada la yiraahdo hadal waxa laga reebo laakiin hadal xanaaneeyo waayo waxaan weey dadkii hore waa qoraayad aan iska daawanayno haddii dadkeenii hore oo waddanka usoo shaqeeyey oo ummadda u shaqeeyey tacdiro ka muuqato kala daacsanaan ka muuqato inay la-aan ka muuqato way adag tahay qofka dhalinyarada marka taas waa mid aan rabay inaan ku daayo talabaadeen maaragtay aan isleeyahay dhaqan ahaan wax weyn oo inaynu iska dayno xafladaheenna dhaqanka inaynu ku qabsano hoteelada farxad weyn baynu haysanaa wasaaradda warfaafinta inaynu tiyaataskii haddii weyneyn karno inaynu abuurno meelo u qalba dhaqanka inay dhaqankii iyo siyaasaddii iskaga keena kaan in shalay baan dhowr qof baan la kaftamayo bahdi suudaanada iyo ergooyinka ka mid ahaa marka waxaan qaar baan kula kaftamaan ku yidhi suudaamada armaad dhaqankii idinka laftigiina dhaqan dooran baynu ku dhacaye armaadtii intii yareydoo yabyabnaye maaragtay aad naga sii qaribtaan intaad wanaag noo soo kordhin lahaydeen marka taan aad iyo aad baan kugu baraarujinayaa in tan ayn maanta mawduuc ugu dambeeyo anigu halkaasaan fanka ka soo galaa waa aniga bandhiga fanka soomaalida london abuuro qabanqaabadeeda qayb ka mid ah anigu waxaan isleeyahay sida ugu fududaynu fanka ku kobcin karnaa waxaa weeye inakoo mamnuucna qof aan life weysaynin inaynu telefishinkeena ka soo daynin in aynu awoodda saarno musicianska dadka qalabka tuma dadka luudka tuma dadka si aynu kooxo u samayno markaa qofkii codkiisu live ku galayo un aynu ka soo dayno waayo waxyaalaha foolxumada ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirarkeenni ugu quruxda badnaa haddii qofkan heesaya uu cajilad u daaran tahay sidee baynu ummadda ugu baraarujin karnaa in maxaa la yidhaahdaa layska daayo oo dadkii heesaan oo skilkii la isticmaalo marka waxaad haysataa resourceka ugu weyn ummadda reer soomaaliya waa ummaddii fanka iyo farshaxanka iyo suugaanta intaba intaasaana dad haddaad haysatid inta kale waa helaysaa waan ku garab taagannahay aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa waddadana qaaday dhowrkii shalay aanu afkaaga ka maqalnay iyo madaxweynaha akademigii ugu horeyso uu ku xigo maxaa la yiraahdaa in maxaa la yiraahdaa af Soomaaliga guddiga af Soomaaliga isla dib loo asaaso runta waa wax qiimo weyn leh haddii shirka intaas kaliya nooga soo baxaan wax kale nooga soo bixin anigu waxaan arkaa wax qiimo aad u weyn leh tan waxaan laakiin hoos kaaga xariiqaya tusaalaha nool waa inaka